warka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa lagu sheegay in ciidamada qaranka ee Soomaaliland ay fulinayaan xabad joojinta isla markaana aanay qaadin wax dagaal ah oo isdifaacayaan warsaxafadeedu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliland ayaa waxa uu dhignaa sida ay la socoto bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caalamkuba waxay xukuumadda Soomaaliland ku dhawaaqday xabad joojin nasiib darro waxa xabad joojintaasi jabiyay kooxaha ku soo duulay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood حكومة Soomaaliland iyadoo u tureysa shacabkeeda ku nool magaalada Laascaanood sidoo kale tixgelinaysa baaqyada nabadeed ee ka soo gaaraya dhinacyada kala duwan waxay mar walba ku celinaysaa in ay dhinaceeda ay hirgelinayso xabad joojinta bila shuruud ah sidoo kalena ay u diyaar tahay in xaaladda magaalada Laascaanood lagu dhameeyo wadahadal iyo isafgarad annagoo ka rajaynayna dhinaca kale in ay dhankooda ka hirgelin doonaan xabad joojintaasi ugu dambeyn ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay amar ku qabaan hirgelinta xabad joojinta balse ciidamadu waxay heegun yihiin guarrada kaga iman kara cid kasta iyo fariisimahooda rasmiga ah ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Qadar Macalideeq Bulsho TV Argeysa واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كل شيء بتحل مفرم 10 دولار بعد كل شيء بنكرتها شن بعد كل شيء بنكرتها شن يتوم بعد كل شيء بنكرتها لا بعد تم بعد كل شيء بنكرتها السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet dhiif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.